dabqaaqa wixii ibsiga magaalada Hargeysa ayaa tobankii dambe aad uga dareemaysaa in waqtiga ciidda dadweynuhu aad ugu soo badanayaan iyadoo jiraan meher casri ah oo cusub oo laga furay magaalada Hargeysa. Meherada cusub ayaa waxaa laga furay xaafadda Idaacadda, gaar ahaan istaagga Jabuuti. Xasan Maxamed Aadan ayaa sheegay in uu qiimo dhimis u sameeyey dadweynaha ka dugaamaysanaya meherada cusub. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa qiimaha lala saayro waqtii Ramadaan oo bishii kheyrka lagu jira, dadku bilshe islaamka ugu farxadda badan ugu kheyrka badan lagu jira. Marka waxaan dharkan u keenay maadaama aan aragnay baahi badan inay ka jirto xaafadan, gaar ahaan halkan Xawaadle. Sida awgeed baan ugu soo kordhinay meheradda. Waxaan furay imika maalmo, waxaan leenahay dadka soo dhawaada qiimo jaban iyo alaab tayo leh oo isteladii u dambeeyey moodeladii ugu wanaagsanaa sidoo kale bulshadaasi aanu kula kulanay meheradaasi ayaa waxay sheegeen inay qalab casri ah oo cusub uu keenay alaabtani, qiimo dhimistaasina ay wax weyn ka tarayso dadweynaha danyarta. أحمد محمد عوالي، وربعين تقرير في سوماليلاند هرجيسا.